السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدن أيال كورانتين هبون داود أيال إذن هانتين بقى ملك استوات كسو قانتين وعاد كسو دوانتان برنامج كا معلي اللي ايور إيو وانو أو ستون سا إذن كنغي من أيال تلفزيون كا لباد إيه RTD برنامج كا ور إيو وانو وانا لابا كسو قادنو عمنا هادين عا ورقيسي دا إيو ورقا إيو وكالا دا هاد دوني دو إيه دقم دا وحي آي مان تاي كالدين سيدو كالي برنامج كا مان تو أربعا وحان إذن كو أينا حبين تي دين عا qormada oo aan idin soo diyaarnay bal marka hore waxaan ku horeynaynaa qaybta horeysa ee barnaamijka ee dhinaca wararka iyo wargeysada wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa maqaal uu qoray waxa uu kaga waramay in seenaaga Mareykanka ay ka doodayaan adeega caafimaad ee lagu magacaabo Obamacare. Waa sida maanta warbaahin badan ay ku warameyso annaka oo soo xiganay wargeyskani Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska waxa uu ka hadlay in golaha seneedka ee Mareykanku ay iskugu yimaadeen kulan ay kaga wada hadlayaan ansixinta mashruuca ay soo bandhigtay ama uu soo bandhigay xisbiga jamhuuriga ee madaxa uu ka yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. qorshahaasi oo ah qorshaha caymiska caafimaad ee Obama Care oo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama uu ahaa mid uu isagu hirgeliyey oo ah mid lagu daaweeyo si bilaash ah amba garab lagu siinayo dadka iyagu hayntooda hooseyso ee Mareykanka gaar ahaan waaxda dhinaca caafimaadka. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa arrintaasi waxa uu sheegay kolkii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimo ee Mareykanka bishii November ee kol hore in uu mashruucaasi Obama Care uu baabi'in doono. haddaba qorshahani ayaa marka hore waxaa horjoogsaday in qaar ka mid ah ka tirsan xisbiga jamhuuriga xildhibaano ka tirsan ay iska diidaraayeen in qorshahaasi loo gudbiyo amba senetku uu ka doodo. haddaba iminka waxaa si ballaaran loo ansixiyey inay ka doodaan senetka Mareykanku mashruucaasi Obama Care isagu. wakaaladda wararka u fidisa dalka Turkiga ee lagu magacaabo Anadoli ayaa maqaal ay ka qortay bariga dhexe waxa ay kaga warantay amaba ay ku tilmaamtay in ergeyga u fadhiya falastiiniinta jimciyadda qurmaha ka dhexaysa uu cambaareeyey, sidoo kalena uu si kulul ugu tilmaamay in howlgallada ay israa'iiliyiintu ka wadaan marinka Gaza iyo sidoo kale Jerusalem ay ku tilmaamay mid ay kaga soo horjeedaan ambalibdu ku ah oo keenaya dagaal diineed. Waa sida aan ku soo xiganay wakaaladani wararka u fidisa Turkiga ee Anadoli waxay ka hadashay kulankii maalintii shan ay ka qabsoomay qaramada midoobay ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay isugu yimaadeen maalintii shalay gelinkeegii dambe, taasi oo ay kaga wada xaajoonayeen xiisadda soo kala dhexgashay falastiiniinta iyo israa'iiliyiinta 10 maalmood ee u dambeysay, taasoo ku saabsan in ciidamada yuhuuddu ay soo hortaageen in wiilasha da'doodu ay ka hooseyso 30 jirka ee falastiiniintu inay ku cibaadaystaan masaajidka Al Aqsa ee ku yaalo Qudus. haddaba safiirka amba ergey u fadhiya dalka Falastiin qaramada midoobay Riyad Mansuur ayaa waxa uu sheegay amba u bandhigay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in yuhuuddu ay tacadiyo bini'aadamtinimo ay ku hayso dadka falastiiniyiinta ee ku dhaqan jiida Gaza iyo sidoo kale Qudusba. waxa kale oo uu sheegay safiirkaasi Riyad Mansuur in ay yuhuuddu jajabiyeen guryo ay leeyihiin dadka falastiiniyiinta. waxa kale oo Riyad Mansuur safiirka falastiiniyiinta u fadhiya golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu sheegay
in laga qaado cunaqabateynta saaran jidda gaza waxa kale oo ka hadlay in falastiin ay doonayso amba ay ku aanweyntahay in yuhuudda iyo falastiiniyiintu ay noqdaan laba dal oo deris ah suuriintooduna ay noqoto intii ka horreysay bishii juan sanadkii 1976kii xilligaasi oo yuhuuddu ay qabsatay dhulka falastiiniyiinta iyo dhul carab a sidoo kale maqaalku waxa uu ku tilmaamay in uu safiirka u fadhiya jimciyadda qurmaha ka dhexaysa falastiiniyiinta in uu ku tilmaamay in ay keeni karto tallaabadan ay ku dhaqaaqeen yuhuuddu ee lagaga mamnuucayo dhalinta amba dadka ay da-doodu ku hoosayso 40 jirka inay ku cibaadaystaan masjidka al-aqsa in ay taasi tahay mid libdi ku ah bini-aadantinimada oo ah mid keeni karta dagaal diineed haddii aan ku sii soconno uun wakaaladda wararka u fidisa dalka turkiga ee anadoli maqaal kale ay qortay waxa ay kaga warantay in dhinacyada liibiya oo ku heshiiyey xabad joojin waa sida maanta wararka afrikada ugu muhiimsane wakaaladani anadoli ayaa waxa ay ka warantay in dhinacyowga isku hayaa dalka liibiya tan iyo xilligii laga tuuray hoggaanka madaxtinimo dalka liibiya hogaamiyihii hore ee liibiya mucamar alkhadaafi waxaa haddaba heshiiskani xabad joojinta u dhex maray labadaasi dhinac ee isku hayaa awoodda dalka liibiya iyadoo ay xabad joojintaasina ay ka odayeysay dowladda faransiisku haddaba fayaz al sarej waa madaxa xukuumadda qaran ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay ayaa waxa heshiis uu la gaadhay madaxa ciidamada ee lagu magacaabo khaalid ee waxaana labadaasi dhinac ay ku afgarteen in liibiya lagu soo dabaalo liibiya lagu soo dabaalo nabad sidoo kalena lagu xalliyo wadahadal khilaafka ka dhexeeya labada dhinac waxaa kale ay sheegeen in tan iyo xilligii mucamar alkhadaafi hoggaanka laga tuuray wakaaladan ee ka warantay in liibiya ay noqotay dal iyadu hooy u noqotay dhinaca argagixisada ururka daacish ee alqaacida ayaa sidoo kale si ballaaran uga dagaalama iyo kooxaha kale ee burcadka ee iyaku aan la garanayn cidda ay kasoo jeedaan waxaa haddaba ay tan aa sheegaysaa ama wakaaladan ee ka warantay in heshiiskani uu soo afjarayo gebi ahaanba dhibaatooyinkii 2011kii ka taagnaa dalka liibiya wargeyska lagu magacaabo mam afrik ayaa maqaal uu qoray waxa uu kaga warramay in magaalada raqa oo laga xoreeyey ururka daacish laysku hayo cidda gacanta ku haynaysa maamulkiisa waa sida maanta uu ku warramayo wargeyskani mam afrik waxa oo ah t v barta internetka uu ku sheegay in iyadu kooxda lagu magacaabo in iyadoo laga xoreeyey ururka daacish ee dowla alislaamiya magaalada raqa magaaladaasi oo ahayd magaaladii xarunta u ahayd ururka daacish tan iyo 2014kii haddaba in magaaladaasi iminka kooxo fara badan iyaka ay ku hirdamayaan sidii ay gacanta ugu hayn lahaayeen iyada oo kooxahada f d s ee garabka ka helaya dowladda maraykanka iyo kooxaha kale ee kurdiyiinta iyo sidoo kale dowladda madaxweyne bashar al asad intuba ay ku hirdamayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaaladaasi raqa oo ahayd magaalo muddo fara badan gacanta ugu jirtay ururka daacish kadib dagaal ballaaran oo ururka f d s ee carabta ee garabka ka helaya dowladda maraykanka ay dagaal kaga xoreeyeen ururka daacish haddii aan intaasi aan kaga imanno wargeyska mam afrik imika waxaan imanaynaa dhinaca iyo sportiga jaraa-idyada dhinaca sportiga mustaqbal nasrow waxa aan soo qaadanaynaa iyada oo magaalada abidjan ee caasimada u ah dalka cote d'ivoire ay ka socdaan weli ciyaarihii dhinaca francofoniga ee sanadka 2017ka haddaba caasimada abidjan ama dalka cote d'ivoire ayaa tan iyo jimcihii waxa uu martigeliyey ciyaaraha francofoniga oo iyaku markuugii 8-aad qabsoomaya waxaana ciyaarahani ay yihiin kuwa 4-tii sanaba mar la qabanqaabiyo sanadkii 1983kii ayaa la bilaabay ciyaarahaasi francofoniga oo iyaku u kala baxaa waxyaha dhinaca orodada kubadda cagta iyo qaybaha kale ee dhinaca sportkaba sanadkaasi 1983kii oo laga bilaabay dalka marok uu martigeliyo ciyaarahaasi haddaba sanadkan oo dalka cote d'ivoire uu martigeliyo waxaa ka qayb qaadanaya ilaa iyo 3-iyo-4-tan dal oo ka mid ah dalalka iyaku ku hadla afka faransiiska
kubuhobay ururkaasi francophoniga ama bahwadaagta afka faransiiska hadaba soddonka bisha juillet ee aan ku jirno ayaa la soo abjuri doonaa ciyaarahaasi waxaana iminkaba la bixiyey baladihii ugu horreeyey ee dahabka oo ay kooxaha orodada iyo ciyaaruhuba ay hanteen qaybtaasi dhinaca sportka haddaan ka imannana waxaan imanaynaa wararka degmada iyo wararkii ugu dambeeyey dalalka aan deriska nahay iyo warbaahintu bixiyay ka qorta wakaaladda wararka u fidiisa dalka jamhuuriyadda jabuuti ee lagu magacaabo ADE ayaa warbixin ay soo saartay ay kaga warantay dalalka degmada waxa ay ku sheegtay in kuran wasiirada arrimaha dibadda uga qabsoomayo caasimadda juba ee dalka suud sudan waa sida ay ku warramayso ADE waxa ay ka hadashay kulankii 23-24-kii bishan aan ku jirno ka qabsoomay caasimadda juba ee dalka suud sudan kulankaasi oo wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada urur goboleedka IGAD ay iskugu yimaadeen waxaana ahaa kulankaasi kii 28-aad ee iskugu yimaadeen waxa kale oo ay kulan la qaateen madaxweynaha dalka suud sudan Salva Kiir waxa ay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada urur goboleedka IGAD oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti ana afhayeenka xukuumadda maxamuud cali yuusuf oo jabuuti uga qayb qaadanayay kulankaasi waxa ay ka wada hadleen xaaladda ba-an ee ka jirta dalka suud sudan ee dhinaca colaadaha taasi oo 2013-kii kadib xurguftii kala dhex martay madaxweyne Salva Kiir iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Riek Machar dalkaasi uu lugaha la galay xiisado colaadeed iyo sidoo kale abaaro ba-an oo soo noqnoqday oo dalkaasi ku dhacay waxaana wasiiradaasi arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ay sheegeen in ay ku hanweeyihiin in iyagu ay isku soo dhaweeyaan labadaasi dhinac ay isku haya talada dalka suud sudan wakaaladda wararka u fidisa dalka soomaaliya ee lagu magacaabo sona ma warbixin ay soo saartay waxa ay kaga warantay in maxaabiista soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalalka hindiya iyo seychelles in ay codsadeen in laga sii daayo xabsiyadaasi waa sida maanta ay si ballaaran uga warramayso wakaaladda wararka u fidisa soomaaliya ee sona waxa ay ka hadashay iyada oo toddobaadkii aan soo dhaafnay uun ooda lagu rogay 414 maxbuus oo soomaali ah oo ku jiray jeelasha dalka etoobiya kadib heshiis dhexmaray dowladda soomaaliya iyo etoobiya taasi oo ooda looga soo rogay haddaba maxaabiista soomaaliyeed ee barnaamijka ku jira ayaa waxa ay codsanayaan in laga soo sii daayo waddamadaas ay ku xidhan yihiin oo la keeno ambaba lagu xidho jeelasha ku yaala soomaaliya maxaabiista ku jira indiya iyo sidoo kale seychelles iyo waddamo kale oo liibiya ay ka mid tahay ayaa waxa ay codsadeen in la soo sii daayo oo dowladda soomaaliya ay qaado tallaabooyin ay kula heshineyso waddamadaasi oo lagaga soo rogayo ooda maxaabiistaasi soomaaliyeed ee jeelasha caalamka iyo ku xidhan qodobkaasi dhinaca soomaaliya haddii aan ka imanno oo ugu dambeeyey qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka war iyo waano ee dhinaca wargeysada iyo wararka wixii ay dunida ay ka qoreen waxaa imikaan imanaynaa xubinta dhinaca qormada ah oo ah mid aan ku lamaanaysiinayno barnaamijka war iyo waano haddaba xubinta maanta dhinaca qormada maxaa ka mid a naasir qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo ballaaran oo iyadoo aan kaga warramayno amba aan ku gaarnay gobolka Cali Sabiix gaar ahaan magaalada xarun goboleedka waa gobolkaasi Cali Sabiix iyadoo aan ka warqabno in 19-kii bishii aynu kasoo gudubnay juun in madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane Ismaaciil Umar Geele uu qodobka ka jaray mashruucii biyogelinta jabuuti iyo Itoobiya taasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu gartay in hortaba loo furo magaalada iyo gaar ahaan gobolka Cali Sabiix oo dhan biyaha haddaba bil iyo toddobaad kadib xaaladda ay ku sugan tahay iyo nimcadda iyo bashbash iyo barwaaqada ay ku jiraan Cali Sabiix la socod wanaagsan barnaamijka maanta ee war iyo waano waxa uu gaadhay koonfurta dalka gaar ahaan gobolka Cali Sabiix iyada oo aan ka warqabno in madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele uu qodobka ka jaray 19-kii bishii Juun ee sanadka 2017 isku xidhka biyaha ee Jabuuti iyo Itoobiya
بياسي او لغا سوقاتي دقمدا كلان اي كترسان قبالكا هدقالا مشروعان بيقرينتا ايا احمد لغو قوليستي وحانا مدحوينها الجمهورية دا مدن اسماعيل عمر قيلي او قرتي ان امتا كردقان قبالكا علي سبيح ان اي هرتبا ايكو بياها عبان وايو مدبدا ايا علي سبيح اي صومرتي عقبضو لحرير دينا عبياها او مرمركا قار اي دعيسي بيياري اساقا او او قدقاي حسكي سند قراها افرتانات اي قراني مدينة اساقا او كباقاي ان بيياري دي كجرتي قبالكا علي سبيح هدد اي تهي مدلقا قدبي او مدارير علي سبيحنا اي هلين بيامعان او نظيفة اساقا او كتل مامي ان بيياهان اللقا كياني دقمدا قران اي قبالكا هدقالا اي كمعانيهين كوا لغو عبو هدي سببا بل إيو تدوباد كدب ماركي خضب كا لغا جري مشروع قيبتا علي سبيح أو بلشادا رير علي سبيحنا أي سبالاران أغفا إدي سين بياها إيوكو أو كغابا حي بيا ياريدي وها آن هدبا ما تبوغاني مغالادا علي سبيح سيان إدين كسو بردقنو برواغادا إيا نعمدا أي كجران بلشادا كردقان قبل كا علي سبيح هدبا وحان وريسي لا يلاني برشادة كردقان علي سبيح سيدا وين اغفا ايديستي اسكو هركا بياها جبوتي ايتوبيا وحان هدلدو دي كاميدا سيدا تاني مدو بلكا صورك تان بيالاني نهايساي كدبنا مدحوينها ونفري بيه اون كدر هجني تايد والله حوق بيهين حوق بيهين awoodood way fiicayeen biyo cadaanana way yihiin aad bay u wanaagsan yihiin waynaha ayaga hambalyo baan leenahay hambalyo hambalyo halka ay xag ka sii sareys waxa weeyaan biyuhu wayna soo maray waqti yar oo adag laakiin alxamdulillaah maato wallahi waxa weeyaan waa wax weyn baa la qabtay waxaana noo qabtay madaxweynaha wadankeena xaaj ismaaciil umar gale oo si hagar la'aan biyaha ethiopia nooga keenay biyaha ninka si aadan wax la meel walba la way gaareen habaan iyo dharar way socdaan dhawayna qabsatayna ma ahay kadiidka ahay ولا حبيبك دباتي ولا قبل حيشان عشاء القدر يجي يحشي وداسه يقول كلمة سوق يا راو داسه أول مجلس ها أول مجلس هاي دي بالك بعدي مركي بيها لفري إن هرات في مجال مركي وري تجريين مكب حين بيو سجوك تاي وصعدان يعني ما هذا أنا حاسك للدليل هي ونحبينها يود أقسمه يقول أنا ياتك هو إنت أنا قهرنا سوى بروبلم كاو ودمي waxaan seenaa magaalada wax ku dhow 3000 km ti dhowna waxay dawladdu ku hawlan tahay inay 6000 km la siiyo inta loo laba jabaan ninka imga sidii biyaha loo furay uu furay madaxweynuhu waan helnaa weyn iska fiican yihiin sidii horena ma aha waxa raaysana haraadkii badnaa iyo maxay heeday dhibaatooyin nagu haysatay biyaha wadaba isku geeyo waxaa marag madoon ah in ay ku mabsuudeen bulshada casajooga iyo birinjoogba mashruucani biyaha oo ay si ballaadhan uga faa'iideysteen iyo in guul laga gaaray mashruucii isku xirka biyo ee Djibouti iyo Ethiopia ee kulan lagaga soo qaaday biyahaasi macaan waa tahay waa qormadaasi gobolka Cali Sabiix uu inooga soo diray wariyey Maxamed Sheekh Abubakar ee ka hadlaysay biyihii kulankii imiday Cali Sabiix ay hortaba ka faa'iideysatay Nasir waa hagaag waa sida halkan ka muuqata in biyihii qodobka laga jaray ee loo furay bulshada reer Cali Sabiix oo sida u socda si aan faahfaahin aan uga helno waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira prefeega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waabari Casawi habeen wanaagsan mudane habeen wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaah ku soo dhawo barnaamijka wariye waano maadsan tahay mudane sida aad la socotidba barnaamijka war iyo waano maanta waxa aan gaarnay gobolka Cali Sabiix iyada oo gobolkaasi bil iyo toddobaad kadib xilligi biyaha loo furay ay dadweynaha halkaasi ay biyaha si ballaadhan uga cabayaan bal waxaad nooga warantaa sidaad biyahaasi aad u aragtaan iyo bulshadaasi sida ay ugu reeyeen biyaha mahadsan tahay waxa weeyaan saan horeyba aan igu sheegnay biyahani helitaankeega horta dadaal badan baa lagi dowladdu ay lacago badan bay gelisay saa darteed kaas loo adeegayo dadka bulshadan Cali Sabiix iyaday baahi timiday waxaan u arkaa iminkeen baahidii laga baxay
haddana biyuhu ay tan yihiin waxaana go-an kulley dadku inay haddii hagaajistaan biyuhooda ay dhowrtaan nidaamkooda iyo laguna ciyaarin biyaha lagana qaali yihiin la garto. Mudane maxamed waa beri casuwi, adigoo ah prefiga gobolka Cali-Sabiix, waxaan ogsoonahay in biyahan ka imanaya kulan ee degmada Hadhagaar ah ay yihiin biyo iyaku aad u fara badan oo ah ilaa iyo 100,000 oo meter kiib oo biyaha maalintii ay mari doonaan. Bulshada Casa Jooga iyo Bini Jooga ayaa hortaba ka faa'iidaysatay oo madaxweyne Geella u gartay in iyaka biyahaasi ay kusoo horeeyaan maadaama ay yihiin biyo meesha ugu horeysa ay soo marayaan. Haddaba maxaa talo aad ugu diraysaa sidii ay biyahaasi ugu faraadkan lahaayeen? Biyuhu horta sidaad u sheegtay dadaalka madaxweynaha iyo dowladdu gashay waa ka meel dheerna looga keenay. Horta biyaha sidaad u ogtahay Cali-Sabiix dhibaatooyin badan bay lahayd biyaha, in mudda waxaa lagu keeni jiray sidaad u ogtahayba bolidba lagu keeni jiray marmarka qaarkood, waxaa bixi jirtay koka kale ceelal bayaan la baqan jiray. Wakii dambe darajada waxaa la gaalay in heer maxay ahayd biyaha loo sameeyo warshad ka safraysa. Bacdiina maantana waxaa la gaalay in biyaha loo doono oo meel dheer loo soo qaado, taasina waxay ka mid tahay horumarka ay wado dowladdu dhanka biyaha, xasaan madaxweynuhu ku dadaalay. Darteed waxaan leenahay dadku shacabka Cali-Sabiix inay biyaha ku qaraadkaadaan, ay ilaaliyaan nidaamkeega, ay dhowrtaanna leedu waa meel dheer bay ka yimaadeen, kharash badanna waa la gashay. Anaan garana dayna biyuhu qaali nagu yihiin waanaan garana weyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaan maxamed waaberi casuwe prefiga gobolka Cali-Sabiix ayuu ahaa naasirow, si ballaaran ayuu uga hadlay, sidoo kale dadkana talo ayuu u diray inay biyahaasi ku faraadkaadaan. Waa hagaag. Waxa halkan ka muuqata amaba aan sidaan dadweynaha lagu soo bandhignay in bil iyo toddobaad kadib in ay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Cali-Sabiix ay gebi ahaantooda ka faa'iidaysteen biyahaasi. Biyahani ayaa biyo aad u fara badan, balse marka ugu horeysaba kusoo horeynaya gobolkaasi Cali-Sabiix oo isagu xuduud la leh dalkaasi Ethiopia, waxaana halkaasi ka muuqata in ay dadkaasi ay si weyn uga faa'iidaysteen biyahaasi oo ah biyo aad u fara badan, sidoo kalena macaan oo 24 saacadoodba u socda, taasi oo ay kaga baxeen baahidii iyo gaabaabsigii biyaha ee gobolkaasi haystay. oo sida aad la socotiinba barnaamijkan markii aan goobtaasi gaarnay, aan gebi ahaanba iyada oo marnaba biyahaasi guud la soo kurnay, dadweynahaasina waa la arkayay sida ay u faraxsan yihiin. Musafow, talaabada tan xigta ayaa ah in la sugo in gobolka amba caasimada Jabuutina ay biyahani soo gaari doonaan maalmaha nagu soo eeda. Waa guud ahaan qaybtaasi aan ku soo qaadanay gobolka Cali-Sabiix biyihii mashruucii kulan ee hirgelay ayaa ugu dambeeyey barnaamijka war iyo waano. Waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta ballaaran noogala qayb qaadatay amsamu bixidda barnaamijka war iyo waano, barnaamijkan barnaamij la mid ahayntaan maalinta berri ku kulmi doono nabadgelyo iyo wanaagsan.